guud ahaan waxaanu hambalyeyneynaa bahweynta xisbiga kulmiye ee daafaha dunida iyo dalkaba ku dhaqan sidaa ay ugu diyaar galoobeen inay xisbiga kulmiye mar saddexaad uu dalkan taladase uu hogaamiyo mar labaadna madaxweyne muuse biixi cabdi iyo maxamuud xasan sacad saajin talada dalka loo doorto dad lacag lagu soo jiitana manihin kuwa lacag wax ku soo jiidanana manihin waa xusbo soo jireena oo jiray muddo <laughs> labaiyo labaatan sannadooda maalinta sideed iyo labaatanka bisha haddii al la yidhaahdo waa maalintii isku soo baxa xisbiga xaakimka xisbiga kulmiye waxaa loo baahan yahay markaasi taageerayaasha iyo deegaanada somalilan guud ahaan gaar ahaan gobolka awdal iyo inta laga dabaal degayaba in si mug iyo miisaanla looga soo qayb galo hanan doonano cududda xisbiga in la muujiyo haddii adl la yidhaahdo ladiidmayaa la diidine inaanu dalka sidiisaba ka helayno ku abshirshadaban leh waxaannu ka soo baxnay shir uu shir guddoominayey murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada dalka haya ee kulmiye mudane maxamuud xasan sacad saajin shirkaasi oo ku qatomay diyaargalowga maalmaha xisbiga kulmiye u leeyahay fagaarayaasha iyo isku soo baxyada guud ahaan somalilan docahaana gobolka awdal sidii bulshadu iskugu soo bixi lahayd maalmahaasi oo ay ugu soo horrayso maalinta siddeed iyo labaatanka bisha oo ku beegan maalinta isniinta ah ee berrima haysahan dambe guud ahaan waxaanu hambalyeynaynaa bahweynta xisbiga kulmiye ee daafaha dunida iyo dalkaba ku dhaqan sidaa ay ugu diyaar galoobeen inay xisbiga kulmiye mar saddexaad uu dalkan talada se uu hoggaamiyo mar labaadna madaxweyne muuse biixi cabdi iyo maxamuud xasan sacad saajin talada dalka loo doorto shirkaasi waxaa ka soo baxay qodobbo doora oo ay ka mid yihiin in aanu bulshada gobolka awdal aanu gaadhsiinno farriinta isku soo baxa siddeed iyo labaatanka bisha iyada oo isku soo baxyadaasina uu ka dhacayo dhammaan gobolka oo dhan magaalooyinkiisa waaweyn iyo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkoo dhan khaasatanna fagaaraha khayriyadda ee magaalo madaxda gobolka awdal ee boorama oo uu murashaxa madaxweyne ku-xigeen ummadda halkaasi kala hadli doono isaga oo halkaasina lagu kala qaadan doono xisbiga kulmiyo iyo taariikhdiisa looguna mahad celin doono shacbiga udiyaarka ah ina xisbiga kulmiye uumar sadexaad talada dalka hogaamiyo haddaba waxa aanu marka u horeysa anagoo ku kalsoon islamar ahaantaasina bogaadineyna ummadda reer somalilan gaar ahaana bahweynta xisbiga kulmiye oo lagu yaqaano inay xisbigan guulihiisa taariikhiga ah ee uu gaadhay inay iyagu lafdhabar yihiin khaasatanna haweenka iyo dhalinyarada oo runtii maanka ku haya in xisbiga kalihaata ee dalkan maanta halka, halka e uu marayana soo gaadhsiiyey halka uu marayana kasii qaadi doona aragtida dalkani ee ah inuu dalkani saddex iyo soddon sano kadib ictiraaf helana xisbiga gaadhsiin kara uu yahay iyagoo maanka ku haya waxaanu u iclaaminaynaa in maalinta siddeed iyo labaatanka bisha ah isku soo baxa ugu weyne uu ka dhici doono kheyriyadda magaalada boorama iyado oo layskaga soo baxayo dhammaan daafaha magaalada E, e, aa degmada boram isu soobaxyada kuwaasi soo xigaana ay noqon doonaan degmada dila iyo degmooyinka kale ee gobolka e, waxa mlit sidedo labaakabissbmarkaa fariintdu waxay tahay iyada oo ilaa saacadaha laga gaadayo maalinta sniinta arintu sdabajoog noqondoonto in dadku u diyaargaloobaan sideed iyo labaatan ka bisha iyo isku soo bixii xisbiga kulmiye ee gobolka awdal oo noqon doona ugu cudeysu magaala madaxda gobolka awdal ee borama markaa waxaanu leenahay shacbiga waxaa laynii sheegi doonaa sida loosoo baxayo iyo goobaha laga soo baxayo xafiisyada xisbiga ku leeyahay degmada borama idiko oo dhammaana halkaasi ka heli doona agabkii xisbiga ee aada ku soo camireyseen kheyriyadda magaalada borama waxaanu ilaahay ka baryaynaa inuu nabadqab iyo caafimaadinagu gaadhsiiyo hambaliya baanu leenahay shacbiga gobolka awdal ee xisbiga kulmiye uhelan waxaan u sheegaynaa maxaan ku daa mushajicinta kulmiye awal la joogay maanta way ka duwanaanaysaa maalintii hore anigu waxaan oga inaan horta helayno amalaha la diid mayaan la diidine inaanu dalka sidiisaba ka helayno ku abshirshadaban leh meeshii doonaba fikraddii doonaba qofku ha qabo waxaan inagu casmaynayaa inaynu helayno maanta waxaan hadaba u taaganahay w hadalkii waa de ninkii afayeenkiiba meesha qabsado hadalkama dambeyn karo waxaa wey maalinta isniinta waxaa loo baahan yahay in ujeedaduna ay ahaydee waxaa loo sameeyey in fagaaraha la iskugu yimaado oo la muujiyo cududdiina weliba waxaanu sii jecellahay dadka ay asalka ka tahay ee runta ah yaanu nahay baan leenahay annago kulmiyo dad lacag lagu soo jiitana manihin kuwa lacag wax ku soo jiidanana manihin waa xusbusoo jirena oo jiray muddo laba iyo labaatan sannadooda waxaan maanta inaleeahay hooyooyinka dhalinyarada ayaan ku horaysiinayaa iyo dumarka iyo inta kale waxgaradka ah qabanqaabadii way bilaami doontaa maantadaa la joogo waa inaad niyadda ku haysaan waxaad samayneysaan waani soo kormeeri doonnaa lama ogolo oo waa maxaanku dhada qawaaniin baa qoreysa inaande wax kale la samaynin laakiin xafiisadii la furay isha waanu soo marin doonaa anago kambeynka annaga noogu e maalintaasi ay ka dambeyn doontaan laba cishoo labadana laakiin dhoolotusadka ugu weyne waa maalinta isniinta soobaxa soo baxa maarate wixii aad qabtaan su-aalana diyaar baan nilanahay meel kastoo la joogo maaa xafiiska maxaan kudraa kulmiye layskugu yimadaa iyo meel kale waynu is wala arkaynaa wixii tala ana waad nagu biirin doontaan waxaanan oggolnahay talada in layskugu yimaado maalinta sideed iya labaatanka bisha haddii ad la yidhaahdo waa maalintai isku soo baxa xisbiga xaakimka xisbiga kulmiye waxaa loo baahan yahay markaasi taageerayaasha iyo deegaanada somalilan guud ahaan gaar ahaan gobolka awdal iyo inta laga dabaal degayaba da in si mug iyo miisaanle looga soo qayb galo hanan doonano cududa xisbiga in la muujiyo haddii aladhahdo uh, waxaa weyaan waa la sanad tirsanayaa waxa weyaan so, xisbiga ugu daada weynaa somalilan inta jirta maanta waxaan jeclaysanna haddii a ladhaahdo in deegaanada guud ahaan gaar ahaan intaanu ka soo jeedno si weyn looga xusi doono insha allahu

جديه دوا شقينا يان شرار كسيد وسير دوا والله سكوس وشري وان الجوس يشري إن شاء الله وتعالى وحنا رجينا نحن كوب قاد إن شاء الله وتعالى سوري قلت شان قاد دنيا عصرية وكم عمل أبكر ده بلاس نور المال ميت كه جمالية دي هدا كلا سود جاب ستوري بلاي ستور أبكر ده بلاس ما شاء الله سود وهذا لجان قاد شركة التلسوم محمل واحد كود يارسي أذيع إنترنت كأي فايبر أوبتيكا kaasuu xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlannagala sooxidhnmbr